faraxsanahay galabta mandarkan quruxda badan ee aanu joogno buurtii kaaramarda. Maasha allah, qurux aana filaynin baa meesha ugu imid, iyo jawi aada u qabow oo aada u macaan. Marka horta taas waa alxamdu lilah, waxay noo tahay nooc min alfusxa iyo raaxa. Tan labaadna dee aad iyo aad baan aanu ugu faraxsannahay uguna mahadinayna sida wanaagsan ila noo soo dhaweeyey, istiqbaal oo munqaic nadiir ah, yani madax iyo aan loo kala hadin, iyo mas-uuliyiin iyo salaatiin iyo culimmaba aada iyo aadna noo soo dhaweeyey, aniga khaasatan laygaga hor yimid xagga iyo xuduudda wajaale. Marka intii magaalada aan joognayna waxaan uun kala kulannay waxaa weeye soo dhoweyn oo aada iyo aad fara badan. Waana saad sheegtay de waa ahlkii aniga khaasatan magaaladan, waxaa degan oo yani deegaanba ay u tahay labada dhinacba, xagga aabbaha iyo xagga hooyaday ba adeeraday waa degan yihiin. Mawaaciddii iyo meelihaan isugu nimid iyo ma garanaysaa muxaadaraadkiina, dee waxaanu aragnay iqbaal iyo ma garanaysaa maxabe iyo kalgacayl iyo jacayl khayrka la jecel yahay. Weliba arrinta aan aada ula siyaabanahay waa da'yarta, yani waana arrin aad iyo aad loogu farxo oo tusinaysa istaqbalka, in mustaqbalka insha allah wanaagsan ee islaamku uu leeyahay. Marka aad baan arrinta ugu faraxsanahay, rajaynaynana insha allah in socodkeenu uu noqdo socod ilaahay barakeeyey oo aanu ka faa'iidaysanay oo aan kala faa'iidaysanay insha allahu tacaala. In badanna waanu kusoo noqnoqon doonaa haddii ilaahay yidhaah. Dee waan imid hadda ka hor, waan imid runtii 2016 baan mar imid, haddana waan imid. Farqi weyn baa dabcan u dhexeeya wadanka iyo istiqraarka iyo tumaaniinada iyo amniga iyo ma garanaysaa iyo raaxa nafsiya ay dadku dhan ay wada dareensan yihiin. Waxaan uun ku dardaarmi lahaa in arrintaas aad iyo aad loo adkeeyo oo nicmada ilaahay uu subxaanahu watacaala uu na siiyey oo deegaankan khaasatan uu siiyey, iyo dhibkii ay ku jireen ilaahay ka dulqaaday inay gartaan kuna mahadiyaan sidai ay ku sugnaan lahaydna ay maaragtay ay ku dadaalaan. Imika iguma cusba deegaanka waa markii saddexaad. Waqti hore waxaan imi 2012 ayaan imi, taariikhda miilaadiga 9 sano ka hor. Jawigu runtii sidan uu ka bedelaayo cabsi iyo waxbaa iska jiray. Mar kale waxaan imi 8 bilood ka hor oo dacwad u imid. Imikana waa imid oo dacwadaas baan u nimid aniga sheekhuba oo kulamadii aanu ka sameynayna xaggaa Somaliland baan halka noqnimi. Wax lagu farxo weeye runtii deegaanka nabadda ka dhacday iyo farxaday dadku dareemayaan iyo runtii horumarka iyo dad badan oo magaaladii kusoo noqda, magaaladii Jigjiga oo Soomaali badan isugu timid oo candarantay, wadooyin badanna laga sameeyeyba ay muuqanaysa. Marka shacabka iyo dowladduba aada bay ugu mahadsan yihiin mahadda u weyna ilaahay baa leh subxaanahu watacaala. Wax aan ilaahay inoo fududayn ma fududaadaan, wax waliba awooddeenna waa ka baxsan yahay. Horaynu isaga fujin lahayn haddaynu karayno, laakiin ilaahay baa inaga fujiyey. Wixii dhib ahaa jiray mid daakhila iyo mid khaarija labadaba. Marka aniguna waxaan waafaqsanahay in wanaag haddaad hesho waanaad ku faraadaygto, in allaha laa yugayru maa biqowmin xataa yugayruu maa bianfusih. Dadku markay nicmo helaan haddaan iyagu nicmadaa bedelin oo shukrigii aanay ka tegin, ilaahay wuu hayaa oo wuu dabro, allah inoo dabro. Taas waa farxadda, iyo markastood kusoo noqotaba isbedel baad sii dareemaysaa. Magaaladuna magaalo soomaaliyeed bay iska noqoto, qolo waliba waa joogtaa. Waxaan rajaynayaa qolo waliba istithmaarkoodii iyo maalgashigoodii bay la imanaysaa dhinacyada kala duwan, villages ama meelo daaro badan oo la dhisayo guryo hooyaatina waan arkayaa. Marka taas waa taa weeye. Ta kale waan ka mahadnaqayaa runtii soo dhoweyntii deegaanku ay aniga sheekhu waan isdaba socono, waan isku dhoweyn. Marka halka u jaalaa naga hor yimid baabuurtii madaxda iyo shacabkuba naga hor yimaadeen salaadiintuba. Marka waa ku mahadsan yihiin dadweynaha dibaddana waxaan leeyahay, ku jaaliyadeena dabadda dalkiina kusoo noqda oo kii maal gashanaya warshad sameynaya
يكي قري لسيا يكي مشاريع هرمونات كينا يدا ومال مناسبة قفك بني آدم كأفر الرماد بو بهاي هاي انتو أدون كان شوغو إنو هلا الدين تيسا إسلام كا يينو شوغة دل كيسي يينو لا شوغة دد كيسي يينو هلا الدنيا حلالة أفر تبه هل كان لغو هلايا وحينو لا نهاي ودن كمال قشادو أهرو مريا ودل كقرحية بينو باقينا جالية دبدنا دولدنا إن شاء الله تعالى وحن كرشينا إيغانا إني سايم كبا أيود ذاليا dad kana cadaaladooda iyo walaalayntooda iyo musaalaxadooda iyo dulqaadkooda aad u badiyaan diintana ay u dadaalaan wixii ay u qaban karaan.